السلام عليكم داود يا لهلكن وفجاري برودكشن كسر وهذا ورقة قضبضت كداون دونتان وحكم ذا سير علوس وكفكتي دولة كينيا وكسا أبسن دورشة الصومالية المشرحة أي تاجيريسو حوجا قرصون أيان ذكى جهيا شركة ديار ذات وشكتي إن عبد الرحمن عبد الشكور إسقى عقد ذيسن وديار ذل صورة عيريس الوزاري هراء الصومالية حسن علي خيره خلاف كود حيا مدحنا فرماجو محمد مرسل إيه عبد حاشي وبنان كيميد حوجا أيان ذكى جهيا dhinacyo culus oo maanta ku biiray shirka magaalada Muqdisho uga socda siyaasiinta mucaaradka Ra'iisul Wasaare Roble oo si aan caadi ahayn loogu soo dhaweeyay magaalada Baydhabo waxa uu shaaciyay saddex ujeedo oo uu maanta u tagay magaaladaasi wararka caalamkana waxaan idin hayaa militaryga Itoobiya oo taangiyo u adeegsanaya inay qabsadaan magaalada Mekele wararkii ugu dambeeyay dagaalka ka socda Itoobiya ayaan idin soo gudbin doonaa qodobadaasi iyo kuwa kale ayaan idin hayaa hadii aad nagu cusub tahay like saar muuqaalka sidoo kale share garay si dad badan uu u gaaro waa habeen ahad ay sinin ayaa soo galeysa taariikhdana waxay ku beegan tahay 22ka November 2020ka u diyaar garow qodobadii aad daawateen oo faahfaahsan marka la kulanto wanaagsan daawadeel waxaan ku bilaawayaa wararkeena caawa khilaaf u dhaxeeya madaxweynaha dawladda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Maxamed Mursal Shaa Cabdiraxmaan iyo Cabdi Xaashi ayaa banaan ka yimid warar soo baxay waxay sheegayaan in khilaafka ka dhaxeeya madaxweynaha dawladda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo labada gudoomiye ee baarlamaanka dalka leeyahay ay culays gelin karto ololihiisa dib u doorashada sida la leeyahay dawladda hadda talada haysa waxay wajahaysaa cadaadisyo dhowra oo kaga imaanaya dhinaca musharaxiinta mucaaradka عبد حاشي عبد الله oo ah gudoomiye aqalka sare ayaa cadeeyay muuqifkiisa ah sida Villa Soomaaliya ay ugu tumanayso dastuurka dalka u yaala waxa uu sheegay in gudiga doorashada xubnaha gobolada Waqooyi ka imaanaya oo isaga xaq u lahaa inuu magacaabo balse lagu tixgelin waayay عبد حاشي oo in ka badan 30 sano ku soo jiray siyaasada ayaa iska diiday damaca Farmaajo ee dib u doorashadiisa iyadoo ismirwaaga ka dhex jira uu daha ka soo hormaray sidoo kale afayeenka golaha shacabka maxamed mursal shaa cabdiraxmaan ayaa lagu soo waramayaa inuu san ku qancin qorshaha uu wado maxamed cabdullaahi farmaajo ayna waxyaabo la isku ogaa wax ka duwan uu bilaabay kulan jimci la soo dhaafay ay wada qaateen maxamed mursal shaa cabdiraxmaan gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya iyo cabdikariin xuseen guuleed madaxweynihii hore ee galmudug ayaa madaxweyne farmaajo uu ka dhigay mid khilaafka sii cusleeyay waxaana dhawaan gudoomiye mursal uu la kulmi doonaa laba shariif laba xasan iyo mucaaradka kale ee uu cabdiraxmaan cabdishakuur ka mid yahay haddaba khilaafka u dhexeeya madaxweyne farmaajo mursal iyo cabdi xaashi oo iminka banaan ka yimid wuxuu ku soo kordha iyo xogahadii aan ka helno waan idin la wadaagi doonaa waa tahay daawadeyaal gurdhu waxaan idin soo gudbin doonaa sir ka fakatay dawladda Kenya oo ku saabsan doorashada Soomaaliya iyo musharaxa ay taageerayso balse waxaan ka hormarinayaa dhinacyo culus ayaa maanta ku biiray shirka ka socda magaalada Muqdisho shirkaasi oo u dhaxeeya musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya oo u badan siyaasiin mucaarad ah waxa maalintii labaad galay shir ka socda magaalada Muqdisho ay yeelanayaan musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya shirka ka socda Muqdisho ayaa ka xoogeystay sidoo hore waxaana maanta ku biiray ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed oo qayb weyn ka ah doorashada Soomaaliya waxaana maanta ku biiray ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed oo qayb weyn ka ah doorashada Soomaaliya aan xubna ay si weyn u dhageysato beesha caalamka madaxda shirka ka qayb galaysa ayaa marti qaaday bulshada rayidka waxayna qayb ka soo saaray doonaan warmurtiyeedka ku saabsan xaaladda Soomaaliya gaar ahaan arrimaha doorashada oo dood weyn ay ka taagan tahay bulshada rayidka Soomaaliyeed ayaa dhowr mar oo horay ka digay wax kasta oo horseedi kara in doorashada dalka ay noqoto mid aan dhexdhexaad iyo cadaalad ahayn sidoo kale shirkan ayaa la filayaa in ay maalinta bari ah ku biiraan odayaasha dhaqanka beelaha Soomaaliyeed waxaana arintaasi sii kordhin doontaa culayska saaran madaxda dawladda oo ah in ay wax ka bedelaan gudida doorashada todobaadkii hore ayaa qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka gaar ahaan kuwa hawiye waxay la kulmeen ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaga oo ka digay talaabooyin ay qaaday dawladda oo horseedi kara culad iyo kala tag Villa Soomaaliya ayaa wajahaysa culaysyo badan ayay sheegay sida aan xogta ku helnay waxa ka go'an inaysan marnaba aqbalin in gudida doorashada wax laga bedelo taasi oo hadii ay dhacdo ay u aragto fashil siyaasadeed iyo in masraxa siyaasadda looga adkaaday sababta ugu weyn ee diidmada ayaa ah in Villa Soomaaliya ay rumaysan tahay in mucaaradka markii horeba aysan kaalin ku lahayn magacaabista gudiyada oo ay ahayd arin u taala dawladda dhexe iyo maamul goboleedyada mana jirto ilaa iyo hadda dawlad goboleed si rasmi ah u diiday inkastoo Jubaland iyo Puntland ay muujiyeen diidma aan shacsanayn sir qarsoodi ah ayaa ka fakatay dawladda Kenya oo ku aadan doorashada Soomaaliya iyo musharaxa ay wadato dawladda Kenya
dhawaan hadal sir fakatay oo kale lagu micneeyay ayuu telefishanka Kenya siiyay madaxweyne ku xigeenka Kenya William Ruto oo uu kaga hadlay arrimaha siyaasadda Soomaaliya madaxweyne ku xigeenka dalka Kenya William Ruto ayaa sheegay markaasii uu wareysiga bixinayay in ay sugayaan shakhsi aan ahayn madaxweyne Farmaajo oo doorashada Soomaaliya ku soo baxa waxa inoo muuqata in doorashada dhawaan ka dhacaysa Soomaaliya uu soo baxo qof qaadka ganacsigii aan ku lahayn Soomaaliya dib u soo celiya William Ruto oo si hadlayay ayaa sheegay in ay rajo wanaagsan ka qabaan xiriirkii hooseeyay ee muddooyinkii dambe labada dal uu hoos u sii dhacayay waxa uu sheegay in doorashada Soomaaliya ay rajo wanaagsan gelin karto xiriirka labada dal warar ayaa sheegaya in xitaa dawladda Kenya ay u bisbisoonayso sidii ay kiiska maxkamadda ICJ ee muranka badda wada hadal lagu dhameeyo oo maxkamadda kiiskaasi laga soo wareejiyo dawladda Kenya oo diris la ah Soomaaliya ayaa arimo badan ay ka dhaxeeyaan sidoo kale waxaa jira waxyaabo diidaya inay isku fahmaan siyaasada diblomaasiyadda ayaa ahayd mid aan caga badan ku taagneyn sanadihii dambe doorka looga baahnaa villa Soomaaliya oo arintaasi ah weli ma muuqato inkastoo ra'iisul wasaaraha ku xigeenka dalka Mahdi Guuleed uu si maldahan u sheegay in Itoobiya iyo Kenya labadaba albaabada laga xirtay fargelin ay ku soo sameeyaan doorashada Soomaaliya Kenya waxay taageeraysaa musharax mucaarad ku ah madaxweyne Farmaajo waxaana loo badinayaa in uu yahay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo hore arinta badda kiiskeeda ku lug lahaa ama Xasan Cali Qeyre oo ay madaxweyne la rabto in uu ka noqdo Soomaaliya shirkad diyaaradeed oo dhib badan kala kulantay in Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame siyaasiga mucaaradka ah iyo Xasan Cali Qeyre ra'iisul wasaare hore ee dalka ay soo wada raaceen warar ay heshay Fagaare Production ayaa sheegaya in jimcihii la soo dhaafay dood badan ka dhalatay diyaaradii ay soo wada raaceen Xasan Cali Qeyre ra'iisul wasaare hore ee dalka iyo siyaasiga mucaaradka ah ee hadaladiisa macna beelay ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame taas oo ku saabsaneed in aysan isla raaci doonin sida ilo wareedi lagu kalsoon yahay ay u sheegeen Fagaare hogamiyaha xisbiga wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa diiday inuu diyaarad la raaco mudane Xasan Cali Qeyre ra'iisul wasaare hore ee dalka hase yeeshee markii dambe waxa xaliyay maamulka shirkadda siyaasiga mucaaradka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa xilligaasi wali qabay carrada iyo uqdada weerarkii 17kii December 2017kii ay ciidamada nabadsugida Soomaaliya ku qaadeen gurigiisa xilligaasi oo dalka ra'iisul wasaare ka ahaa mudane Xasan Cali Qeyre xogta aan helnay ayaa sheegaysa in markii dambe lagu heshiiyay in labadooda midna dhaqdhaqaaq uusan ka dhex sameyn karin diyaaradda dadka saaran sawir la geli karin iyo labada masuul in aysan isla hadli karin waxaana dalabkan ka yimid Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo uqdad ay heysay labada hoggaamiye oo aan isla hadlin ayaa la sheegay in ay diyaaradda ka soo degeen sidoo kale labadooda waxa aad u dambeeyay oo diyaaradda cabaar kadib ka soo degay hoggaamiyaha xisbiga wadajir ee mucaaradka Cabdiraxmaan Cabdishakuur si walbaba habeen hore ayaa lagu guuleystay in la dhameeyo khilaafka labadan masuul oo muddo dheer soo taagnaa waxaana arintan timid markii uu qeyre raaligelin bixiyay Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa qiray inuu qeyre raaligelin siiyay hay'ashay qoraal uu soo saaray marnama kuma sheegin inuu aqbalay iyo in kale waxana loo badinayaa in uusan aqbalin oo ay wali cuqdad hayso Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa yiri waxaan caawa xarunta xisbiga wadajir nagu soo booqday ra'iisul wasaare hore ee dalka mudane Xasan Cali Qeyre aan musharax madaxweyne Qeyre wuxuu cudurdaar iyo raaligelin ka bixiyay weerarkii 17kii December 2017kii la igu soo qaaday ra'iisul wasaaraha dawladda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Baydhabo halkaasii uu si weyn ugu soo dhaweeyay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdi Axiis Xasan Maxamed lafta gareen oo ay weheliyaan xubna ka tirsan maamulkiisa iyo qaybaha kala duwan ee bulshada sida lagu sheegay warka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha safarka ra'iisul wasaaraha Rooble ayaa ku qotomay saddex ujeedo oo kala ah koow wada shaqeynta hay'adaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed labo dardargelinta arrimaha doorashooyinka dalka iyo hirgelinta mashaariicda horumarineed ee dawladdu ay u qorsheysay deegaanada Koonfur Galbeed Ra'iisul Wasaare Rooble oo hadlay marka uu Baydhabo gaaray ayaa sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay inay Baydhabo noqoto magaaladii u horeysay ee uu u safro tan iyo markii loo doortay xilka Ra'iisul Wasaare isagoona u mahadceliyay shacabka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed sida wanaagsan ay u soo dhaweeyeen isagii wafdigiisa Ra'iisul Wasaare Rooble ayaa kulamo kala duwan oo wada tashi ah la qaadan doona inta uu ku sugan yahay Koonfur Galbeed mas'uuliyiinta ugu sareysa maamulkaasi odayaasha dhaqanka iyo bulshada rayidka si uu uga dhageysto warbixino ku saabsan nolosha deegaanada caqabadaha jira iyo talaabooyinkooda ku aadan horumarinta dalka sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo marxaladda kala guurka ayaa soo hadal qaaday arrimaha ku aadan doorashooyinka
حسن شيخ محمود أيافرين أدري حبناه قديد الدروشوين كأدلك إساقو وقدقي إن آن لغو قلدين وح أيسان شغدو دعاهين حسن شيخ أيا حسي إن حبناه لصو حولي قاركود أيهين عيدان إسلامار كان أي دنبي قليان هدي أي كوميلمان أرماه سياسة دا sidoo kale waxa uu ugu baaqay madaxweynaha iyo taliyaha nabasugida inay loojiska ka daayaan siyaasada isla markaana ay ka shaqeeyaan doorasho wada ogol ah wiilashii iyo gabdhaha Soomaaliyeed waxa aan leeyahay yaa la idin qaldin oo ku shaqeeya waxa uu idin fasaxay qaanuunka ciidan ayaa tihiin dambi ayaad galeysaan oo waxa idin raaciisa eed aan dhamaan Xasan Sheekh Maxamuud oo hadalkiisa sii wata ayaa shaaciyay in kaliya dawladda federaalka ay isku hayaan jabinta dastuurka iyo qaanuunka dalka maanta wax aan isku haysano dawladda federaalka ma ahan wax la garan waayay wax waliba oo daruufa ah waa la aqbali karaa balse kamid ma ahan wixii ka baxsan qaanuunka gudiyada la magacaabay dastuurka raad kuma leh qawaaniinta sal kuma lahan dawladnimo waa qaanuun ayuu yiri Xasan Sheekh Maxamuud markan waxaan eegaynaa wararka ugu waaweyn ee caalamka Militeriga Itoobiya ayaa qorsheynaya in ay taangiyo adeegsadaan in ay ku qabsadaan magaalada Mekele ee xarunta gobolka Tigray ee waqooyiga dalkaasi waxayna uga digayaan dadka shacabka ah in ay sidoo kale madaficu adeegsan doonaan magaalada sida ay maanta ku warantay warbaahinta dawladda qaybaha xiga ayaa ah kuwa ugu muhiimsan ee howlgalka oo ah in la hareereeyo Mekele iyadoo la adeegsanayo taangiyada si loo dhameeyo dagaalka aaga buuraleyda ah looguna sii gudbo aaga difaaca ayuu Colonel Dijene oo ah afayeenka militariga u sheegay warbaahinta dawladdu ay leedahay ee EBC macluumaadka ku saabsan dagaalka ayaa ah mid aad u xadidan iyadoo sheegashooyinkooda dhinacyada oo dhan ay adag tahay in la xaqiijiyo sababtoo ah xiriirka taleefanada iyo internetka ee gobolka ayaa go'antan iyo markii ay colaada bilaabatay labada dhinacba waxa ay sheegeen in ciidamada federaalku qabsadeen Adigrad oo 116 km dhanka waqooyi ka xigta Mekele Dijena ayaa sheegay in dadka shacabka ah ee magaalada Mekele oo ay ku nool yihiin nus milyan qof ay tahay in ay ka feejignaadaan halista ciidamada TPLF ayaan ka jawaabin hadalkan ka soo yeeray militariga dalka Ethiopia Wanaagintaa daawadeyaal warkii aad ka daawaneysaan Fagaare Production oo ku maasantiin daawashada warkeena intaan ku kulmeyno kan kiisiga nabadeey